دام غشان فدريزم لعيان قاعدانينا وفدريزم مرة بنا سوى حكولي دولة قبرة ديالي وحن نقضين قبيل مركة ووحن قاعدانينا كلام فدريزم سوى حاكو شوانا دي اللي قاعدتو مدخل إذا دي سنو قبيل بم يلدقيني هاي محاش داو كتيرا سوى ما نكال الدقانين وقبيل ما كال الدقانين إتوى بيض انت عنالو تشرتا ودرس كينا وبرارتي أو سنة دول بدنا قاريه ذو كرر مو إنك بدهم بقول كي بطبعاً وحريه ذا واحد يعني إذنك فدراليزم لغة ذا كده حيسا أو فيش لانجويج كأم حاري بيها هانشر وذكتي إنه هذا قبل والبعض اللغة ديس أيقها الله دول ديجان كسوامارية وحريه ذا اللغة ذا يذا يقها ذا شا يذا أو فيش لانجويج يذا يحكو قرطة يذا شكله كده فدراليزم كسمه برينر وحبهان إن آد نسوه مشغول يماه وحوي يصير لغة بسنة يا مسؤولية ذا responsibility ga ya sidoo loo qabsanaya power nothing more nothing less waxa kale inta ka dhacaya ma jira intaasna illa isla fahmi waayo umalay may ogos labadeedii sukowdeedii bahay waxa ku leeyahay 12 kiiba waxa la yiraahdo kursiga assembly lagu ansixiyay xamar sidoo boqolatan shan qof waqtigaasna ana jooga meesha barnaamijka ka markii aanu keenayne oo la sameeyay شان سنو يسلح سنو أيها النمالي هذا IFCC Independent Federal Constitution Commission كوميتي ميهي أيها وحي هايستين شان سنو كونتن مليانا واقوب بحضا لي UNDP ما هو البرا وحالة تقع نيروبي ينلاي باشا إيو بيش اللي إلى هذا جبوتي يا سبتمبر سقالي طوانكي هذا اللي وكون يكويو طوانكي باوحان مقع عابي قد كوميت وف إكسبير أو جواري كميدي أو يمانا يعني ما فدراليزم كانوا يمان دون. قلت لك أمريكا ما جعابي إني لت مستستجع أنه أجي إني وح أنا مقفك كحولنا إني وح هاي وح وكأم سين فدراليزم. إنك استو وذاك اللفتيجيس حمان مي جواري. أنا قمنا إنه أنا من سين فدراليزم لكن قلنا أنكو قاعد نقول سبحانه كأم سين فدراليزم. فدراليزم بعد كروسوس كتشير هاد أمريكا وأنا كتجنا أنا كتجي وامد federal highly federated halay raadi aad u xoojinaya federalism awoodaha ay leeyihiin states kuna way ku cad yihiin si fiican oo akhriya waxaan ka xumahay inkastoo gudlaan muddo waxa ku doodeysa dastuurkii saxiyaala aha saxiyaal ma taqaan dad saxiya badan Nairobi aan ku sameeyna June 2012 waxaan u saxiixinay oo qof walba u saxiixay waxay ahayd dadkii meesha markaa joogay inaan la xadin inuu sabumin waad maqlayseen Cabdoore Muudey wuxuu yiri dastuurkii saxa waa la xaday yaa xaday balaayada xageed see loo xaday yaa waxaas dhan waxa ku tusaysaa in loo baahan yahay feejignaan and federalism is the law of the land federalism maanta waa sharciga dalka uu haduu shaqayn waayo haduu nagu xumaado markii aan ka fakarayna ka tashanay dalka Soomaaliya wuxuu u doonay waxa ay unitary state la yiraahdo centralized power awoodo hal meel ku tuunsan hal meel hal gacan hal shakhsi hal qof hal degmo hal gobol 1991 January baa waxa duntay xamar caasimadii dal dowladdu waa ka baxday dalka intiska la wadu sodon sano ka badii miyaan sidoo kale laabanayna hadana maanta hadii la yiraahdo xabar lagu kala tagay garow ma dhiba ku dhacaysa wax dumayaana ma jiraa dowladda midna seeni u jiraysa hadii xabar lagu kala tagay waxaan rabaa marka maanta dowlad Soomaaliyeed waa naga duntay sax oo khald we kana duwan the past waxaan dhaafay maanta kama hadli karno oo kama musanno walaaba hadaan joognaa hadda hal habeen hore loo socdo waxaan rabaa marka waxa hadda konton sano dambe lagu heshiinayo oo dulnoo Soomaali aan dumineynin maantana ku heshiinaa la rabaa waxaan ku heshiinayna waxa qoraya waxa qoraya inay yaqaaniin baa la rabaa marka een anaga buldaana marka waxaan rabaa 20 years dowladnimada aan soo martay haddana dowlad Soomaali federaal ah jirta inaan wax isku darsanaa rabnaa gaftu sit back weena fariisnaa dum fariisnaa daana maxaanu ku darsan kara dowlad maxaa naga la dhaxayn kara maxaa naga noo xari kara maxaa wadaagi karnaa maxaa la kala lahaan kara waxyaabaha dad qeylada aan maqashaan oo mar walba aanu dowladda federaalka la xaqaganayo macnaheedu ma dowladna aan amnahay ma laba nabaad dowlad bulshada ayada abuurtay ayada
dabada ka riixaysay dowlad Soomaaliya in la helo inkastoo aad moodo markastoo aan wax riixnaamay in dib noogu soo laabanayaano sidda markaad aan kororsanayno waxaa la yihi $200 million baa la keenay waxaa la geliyay inta u dhexaysa Johar iyo Afgooni xilli wadaaga aaweye waxaan rabaa marka inaanaan master balaana iyo tiro badan iyo shidooyin badan iyo ma loo baahna shirar badan oo la qabto wax sahlan weeye wax aanu rabno waxaanu haysano waxaanu la shirtagayno iyo wax aanu Soomaali ka rabno wax aad u dhib badan maa wax complicated ah waxaan rabaa haddii lasoo qaado $200 million inta lada waxna ka siyaarnagaada maxaan leenay imise gobol baan nahay shacabkeenu imise weeye what's the population of Puntland shacabka Soomaaliya waa imise maxaan xaq u leenay because waxaa xaq lagu soo qaadaya waa under my name magacii Soomaaliya waa lagu soo qaadaya ma nin baan isagu lacag siinaya shaksiya waa durudnimada Soomaaliya waxa dhaqaalaha lagu helaya marka waxaa la oranayaa oo la qaybinaya dhaqaal la qaybinaya gobolada isku siba loogu qaybinaya si isku siba loogu qaybinaya waay kun kilomitir 300 kilomitir maa isleeg what's fairness according to what sidee noocee ah dad baa lagu qaybinayaa ma deegaan baa lagu qaybinayaa waxa loo baahayaa hadda waa tagaan wax dowlad badan naga soo gaaray mujif federaalka wax xataa yimaado waxa la oranayaa okay ha la qaybiyo gobolada isku si ha loo qaybiyo ciidanka ha loo qaybiyo isku si waxa aanu xaqa u leenahay waxa ay baaxadeedu tahay waxa deegaanka iigu yahay waxa dadka iigu yahay waxa lagu helaa rabaa haddii kale hala kala joogo aqalka sare waxyaabaha dastuurka anaga ku doonay Puntland aqal sare sababtoo markaas 2011 marka dastuurka la sameynayay isteedka kaliya aqalka ku doodaya waxay ahayd Puntland bay waxaan xasuusanaa cidda kale oo markaa jirta galmudug bay ahayd markaa aan dhamaystiray oo gaalkacyo barkeed iyo caalim waxay lahaayeen ma rabno federalism oo maxaa rabtaan waxaa rabnaa regional autonomy wax la yidhaahdo waa xustaanu doodii galmudug bay lama rabin in la dhiso aqalka sare waa khasabna laakiin hadda xoona ma tarin hadda oo ma taray oo noo soo kordhayay ma jirto dagaal baan waxaan ku galnay waxaa la yiri dowlad goboleeda kale 8 berayeen 11 baa anagu leenay maartin meelay jiraan wala waxaan ihi dad kuwa khibrad leh aan geysanno madaxweynayaasha prime minister roh cabdiraxmaan farole cun cabdirashiid yaa si khibradooda aan uga faa'iidaysanno wax badanna ay Puntland u dhiciyaan mataqaanin meelay jiraan miyaa ka warqabtaa ma haysa hadda duru maynu aqalka sare oo haddana markii doodu socotay waa dhegaysanaysay interestkii Puntland ayaa qaar badan oo kamida ka soo horjeeday yacdaam ka dhegaysanaysay karagtee kulan baa yaa la maalgelinay Puntland Puntland maalgelinteeda raalli kama ahin kaanu geynaba anaa gacanteeda anaa ku qoray laakiin hadda waxa weeye ka oran bay kule waa soo laaban doona mar kale noo imaan doona iyo kuraas raadinaya 4 sano ka bacdi imaan doona laakiin markii imaadaan waa sheegaynaa wax sameeyay.